taliyaha saldhigga degmada yaqshid faarax cadaani oo wada dadaalo lagu qurxinayo saldhigga degmada yaqshid si muwaadiniinta soomaaliyeed loogu adeego goob qurxoon ayuu saldhigga ku sameeyey dayactir xoogan sidoo kalena waxa uu bilaabay in la ballaariyo xafiisada saldhigga degmada iyo in dhismo lagu sameeyo wadooyinka soo gala saldhigga waxaa maanta guddoomiyaha degmada yaqshid iyo guddoomiyaha shirkadda horyaal interlog ay si wada jir ah u dhagax dhigeen dhismaha xafiisada cusub ee lagu soo kordhinayo saldhigga degmada iyo wadooyinka soo gala saldhigga degmada yaqshid oo dhisme lagu sameynayo guddoomiyaha shirkadda horyaal interlog cabdisalaan cali diini ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismahan ay u leedahay bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada yaqshid saldhigga yaqshid waxaan aada ugu faraxsannahay inaan barnaamijkan taabagelinno oo qayb aan ka nahay saldhiggii ugu horreeyo interlog la dhigo talifaarax aada u mahadsan yahay runtii waxaan dhigi karaa waa taliyo mudan in lagu daysado oo taliyaasha kale iyo saldhigyada kale ay ku daysadaan horyaal interlog mar kasta waxay u taagan tahay qurxinta iyo bilicsoocelinta magaalada muqdisho iyo dhammaan dalka soomaaliya waxaan ballan qaadaynaa sida dhammaan gobolka banaadir iyo dowladda dhexaba ay noo sheegeen inaan degmada maanta waxaan joognaa yaqshid inaan dhammaan gobolka banaadir waddo degmo saldhig aan dhammaan interlog ka wada dhigno guddoomiyaha degmada yaqshid saleebaan maxamuud fargax ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay bulshada soomaaliyeed ay u leedahay in la ballaariyo xafiisada saldhigga degmada yaqshid iyo sida muwaadiniinta soomaaliyeed loogu adeego xafiiskan maanta waxaa u joognaa dhagax dhigga saldhigga degmada yaqshid oo qayb weyn ka qaatay arrintaas la gartay taliyaha saldhigga degmada yaqshid hadda waxaa soo aragteen xafiiskii taliyaha taliye faarax oo muddo 3 bilood oo bisha afaraad u socoto saldhiggan joogo degmada yaqshid loo soo magacaabay waa aragteen qaabka u qurxiyey hadba badanaa dadka nidaamka dowliga u shaqeeya waxay sugaan in ama hay-ad ama dowlad in wax u qurxiso taliye faarax wuxuu gartay inuu asiga isxilqaamo kaashado bulshadiisa inuu kaashado marka waa aragteen xafiiskii saldhigga yaqshid taliyaha saldhigga yaqshid soo qurux badnaay anagu ku ammaanayno arrintaas na ku bogaadinayno waxaan dhihi karnaa xoogaa haddaan is ammaanno degmada yaqshid haddaanan taliye saldhigga hadda xafiis qurxan inuusan jirin marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay saldhiggan oo loogu adeego muwaadiniin soomaaliyeed ayaa taliyaha saldhigga degmada yaqshid waxa uu go'aansaday in qurxin iyo ballaarin lagu sameeyo saldhigga axmed cumar warbaahinta qaranka muqdisho